وين dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan ku soo dhawaada warbaahintii ku baxday Southern Media Corporation warka xasaasiga ayaan idin siin doonaa hadii Allah uu wada leeyo ka raali noqdo wararka waa ila ma badan yihiin waana ay dhinacyo badan yihiin Southern Media Corporation waxaanu eegi doonaa James Wan ergeyga gaarka ee qaramada midoobay ee soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaan u eegi doonaa markayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisi ololaha dagaalka militaryga ayaanu eegi doonaa iyo Sayid Cali Macalin Daud oo isagu ah ninkii xaaskiisi gubay qodobadaasi ayaanu diirada saari doonaa waxaan idin leenahay baasmaanu sheeginay barinaya ma barideen markayse maalmo waan kala raagnay sida aan rajaynayo safarka ayaana sabab u ahaa si kastoo ahaataba waxaan ku hormari doonaa James Wan waxa wacay dowlad goboleedyada isaga oo jooga dalka Kenya waxay ku yiraahdeen doorashadii waa nalaga hor joogaa oo waa naloo diidan yahay waxaanu rabnaa doorashadeena inaan qabsanno James Wan sidaasuu u yimaaday magaalada Muqdisho oo aad moodid hay'adaha qaramada midoobay badankood in ay ka guureen oo ay degeen Kenya farmaajo intuusan imaanin ka hor sidii Soomaaliya loola macaamili jirayba haddaba warkaasi war kale ayaa raacaya marka Axmed Madobe ninka la leeyahay iyo Abdulcasiis lafta gareen markii la mari waayay 50-50 win-win ayay ku kala baxeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yiri doorashadiina qabsada markayse aan kala nabad galno laakiin maamul goboleed intaad iska daysaan raggan hawiye u dhashay ee Cali Guudlaawe iyo Qorqor annaga hawiye isu kaaya daaya iyaguna hayabay yiraahdeen haddaba Cali Guudlaawe iyo Qorqor maadaama tabartoodu ay ka yar tahay sida tabarta lafta gareen iyo Axmed Madobe waxay u sheegeen labadan in ay doorashadu ku hormaraan markaas kadib markay doorashadoodu qabsadaan iyaguna ay ku soo daysan doonaan waa haddii ay ka badbaadaan dhirbaaxada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kaga saaro Jawhar iyo Dhuusamareeb inahaasi markay taagan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qorsheysan taas ayaa muhiim ah inaan ogaano William Ruto madaxweynaha dalka Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla soo gafeen markay ugu dambeysay annaguna haddaan nahay jaamacadda SMC waxbaan idinkaga sheegnay oo waxaa ka mid ahaa Xamse oo la diray oo loo sheegay in Axmed Madobe meesha laga qaado laga diiday badii ma ka noqonaysaan baa la yidhi ma arkayse macnihii mays cadaynaysaan waan ogolnahay bay dhahayn laakiin waxaa u soo baxday Xasan inuusan waji lahayn aan la aamini karin Ruutuna uu la dagaalamay markii doorashada uu ku jiray Xasan uu Shabaab dhaqaale ku bixiyay si Ruutu loo dilo haddaba si kastoo ahaataba William Ruto iyo Xasan ayaa kulmay in ay ismaan dhaafeen waxaad ka garanaysaa hadalka William Ruto White House-ka isagoo jooga wakiilna uu uga yahay Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu dhigay ayaad ka fahmi kartaa in uu yiri haddii admis ay ka baxdo Soomaaliya si rasmi ah waxa ay gacanta ugu galeysaa Al-Shabaab taasoo ka dhigan in uu William Ruto uu ku fashiliyay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhisan ama dalkan aniga xukumaaya ama Al-Shabaab ayaan gacanta u gelinayaa That's why xafiiska qaramada midoobay ee ku yaala Soomaaliya uu damcay Xasan inuu albaabada isugu dhifto balse waa ku guuleysan waayay nimanka marka reer galbeedka ah taageera dawladdan dhaqaalana ku bixiya de isku hoy isku aba ma nihin maxay noo taageerayaan dantooday ka dhaxarkaan haddii nin cabdaan ahna ajnabi shilinkiisa meesha ku bixiyo ka dhamaan maayo qalinkiisu ku daba soconaya
marka been been la isagama haraayo dhaqaalihi Soomaaliya ku baxay ee nafti iyo maalki iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadada uu maraayo way u wada jeedaan si kastoy ahaataba Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud William Ruto wada hadalkooda waxa laga fahmi kara Xasan in uu yiri ciidamada admis baan doonaya dalka Soomaaliya inay ka baxaan sida qorshuhu uu ahaa 2024 dabayaa qadeed balaankii maxamed cabdullaahi farmaajo ruto wuxuu ku yiri adigu meeqa qof aad tahay marka ilaa xasan markuu yimaaday golaha amaanka ee qaramada midoobay wuxuu ka dalbaday in la siiyo muddo dheeri ah oo sii jooga ciidamadan markay guuri lahaayeen wuxuuna sii dalbaday ciidamo kale oo cusub oo admis ah ama uniform ah kuwaasoo ilaaliya xarumaha dowladda shabaabka la dagaalama dowladda gacan siiya marka William Ruto dalabkaas uu ogaa wuxuu ku yiri Xasan Sheekow ciidamada muddo kordhina waa dalbatay oo adiga ku ilaaliya dowladdaada ilaaliya waaye ciidan kalena waa dalbatay ciidanka aad dalbatayna Ethiopia ku jirtay oo waliba mandate gaara intoo la siiyo xilligay rabaan ay iska soo galayaan xilligay rabaan ay dalka bixi karaan waxay rabaan ay dili karaan cidna aan la weydin karin haddana waa ka hor imaanaysa warqadaadana way maqan tahay now haddana waxaa leedahay ciidamada admis oo dorad aad tiri hal ii kordhiyo muddada joogitaankooda haddana macnaheedu habaxaanu say isu qabanaysa marka dalka Soomaaliya marka maxaad la doonaysaa Xasanow cadayso William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas ay ku kala tageen wuxuu yiri marka proposal wakiil iga noqo Mareykanka igu gee yaani Xasan Sheekh wuxuu leeyahay William oo Kenyaay wakiil iga noqda danaha Mareykanka aan kale yahay Mareykan anagu waa kala dhimanay ee garaamkiisa hadaan cunay maadaama aad casuuman tahay aad u socotid White House-ka wakiil iga noqo faylashan igi faylashii uu u dhiibay wuxuu ku bedelay in uu yiraahdo admis haday ka baxdo Soomaaliya way u dhamaatay Al-Shabaab baa gacanta loo gelinaya marka arintu waxay taagan tahay hadha meel adag Xasan marka qorshihiisi uu dajiyay hadaan ku sheego istaraatiijiyad ahaan awada waxa weey in dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu madaxweyne ka ahaado ama in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud yaani shabaab uu u gacan geliyo xarunta looga taliyo Soomaaliya oo loo garan og yahay Villa Wardigley ee ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya riyadaasi ayuu qabaa hindisaasi ayuu qabaa inta ka horeysana dalka inuu dagaal geliyo dowlad goboleedyada iyo meel walba inuu dhibaateeyo inta uu dhibaan ama dhibaato gelin karo horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto hadalladooda macnaheedu sirta ku duugan waa sidaasi Xasan ama ana talinaya ama dalkan shabaab baan u dhiibaya siyaasiinta sida Farmaajo sida Xasan Cali Qayre sida Saciid Cabdullaahi Dani iyo dowlad goboleed dambe yaani intaan tartarno xildhibaano ay soo qortaan hadhowdii daaqada la iga ma saari doono sidii teeramkii Farmaajo markuu iimaanay igu dhacday oo kale ama sidii Farmaajo ku dhacday oo kale ma ogolaan karo horta Xasan Sheekh Maxamuud godkaasi ayuu dagay waa teenda ka carar inahaas ay ku joogtaa Soomaan okay saaxiibadiisu waxaan rabaa marka ee markaysay macnihii siyaasadda shalay mucaaradka ay wada ahaayeen iyaguna xaqee kala marayaan qolyihii mucaaradka ay wada ahaayeen oo hadda markaysay isaga mucaaradku ah iyo kuwii la jirayba way kala burbureen damul jadiid magacyahan ku soo qaadi doonaa ninka la yiraahdo Saabir Shuuriye oo u dhashay beesha Saleeban ee kana soo jeeda markaysay macnihii cadaado oo damul jadiidka go'go'ay ahaa waxa weeye waa uu ka go'ay Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo ninka la yiraahdo Liibaan Shuluq nimay dhahaan oo u dhashay beesha Sacad isla markaasna yacni
xildhibaanada hadda laga qayliyay kamidka ah waxa ay u dhunteen nin la yiraahdo Faad Yaasin Haaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed ahaana la taliyaha amniga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay u dhunteen raggaasi xaggay u galeen Xasan way ka goosteen codka sidoo kale ma arkayse ninka la yiraahdo Odowaa ama aad u taqaanaan Cabdiraxmaan Odowaa oo beesha Saleeban u dhashay oo dhashame Abubakar ah ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud si madna ay iskala soo qaadeen oo waayihii ugu dambeeyay madaxweynaha Galmudug macnihii uu la doonayay haddii laba xisbi la meel mariyana xisbi kamida inuu u dhiibo uu doonayay ninkaas isaga ah wuxuu u goostay Xasan Cali Qayre isaga iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir way goosteen dadka qaar waxay u yaqaanaan ra'iisul wasaare baahane waxay u goosteen ninka la yiraahdo Xasan Cali Qayre hadaba Xasan Cali Qayre wuxuu doonayay inuu isu sharaxo madaxweynaha Galmudug State maadaama murusada ay degan yihiin Galmudug gudoonka baarlamaankana loo tiriyo inay iyagu joogaan xildhibaano badan ay ku leeyihiin in uu meeshaasi sidii Cabdullaahi Yuusuf Axmed yeey markuu madaxweynaha federaalka noqonayay wuxuu markii hore ka soo bilaabay jabhadeynta Puntland Puntland markuu isku aadiyay uu u dhiibtay Cabdi Muuse oo ay dagaaleen Maryo Calastii dekedda ama baraagtaasi dhaqaalaha ka imaanayo waa tii shirkii Nairobi uu ku guuleystay Cabdullaahi Yuusuf Axmed barkimaha uu geliyay dhammaan xildhibaanada iddooro ama ha iddooranin si kastoo ahaataba macnihii Xasan Cali Qayre wuxuu doonayay inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo markaas kadib uu u soo jabhadeeyo madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed arrinkaasi waxa weeye waa lagala taliyay Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda u tagay wuxuu yiri walaalow Xasan Sheekh Maxamuud dhulku nala dhacay farmaajii aan la dagaalnay dhib uu noo geystay adiga iska dhaaf musharaxnimada Galmudug State ninka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku bedelayno ayaa tahay haddaan nahay Habargidir meeshaas waxaa ka aragtaa Habargidir in aysan rajo kalahayn kursiga Soomaaliya in loo doorto oo waxay raadinaysaa qof ay dhisto shuraako la noqoto ay la shaqeystaan waana qasaarihii ugu weynaa campaign ay galaan Habargidir siyaasadda intay ku jireen 2019kii ka soo bilaabatay taariikhdooda macnaheedu jabkii ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jabeen oo ma arkayse farmaajo ay kaga hor yimaadeen si kastaba ha ahaato Xasan Cali Qayre inuu Galmudug u tartamo waa laga joojiyay waxa la yiraahdaa Xasan Sheekh Maxamuud ninka aan ku bedelayna noqonayna Rooble markaa wuxuu codsaday walaalow ma arkayse Xasan Cali Qayre haddii Galmudug Sacad madaxweyne uu ka noqonaayo ninka Sacad ee Galmudug madaxweynaha ka noqonaayo inaan anigu noqdaan doonaya marka hadda waxaad ogaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u sharaxay yahay madaxweynimada Galmudug State waa haddii Sacad nin Sacada madaxweyne loo dooranayo isaga in lagu taageero doonaya meesha waxaa ka ogaatay marka Cabdiraxmaan Odowaa isaguna haddii nin Saleeban ah Galmudug madaxweyne loo dooranayo Xasan Cali Qayre u tagay wuxuu taagan yahay Xasanow aniga Saleeban ninka matali karaan ahay marka haddii Saleeban madaxweyne uu noqonayana Galmudug oo qorqor qof bedelaya uu Saleeban yahay waxay doonayaan Odowaa inay ka dhigaan oo hadda ka go'ay Xasan Sheekh Maxamuud haddii nin Sacad ah madaxweyne uu noqonayana Galmudug Maxamed Xuseen Rooble in lagu taageero doonaya Xasan Cali Qayrena sidaas looga baajiyay madaxweynaha federaalka Xasan bedelaya inaan ka dhignaan rabna horta macnahe siyaasada macnahe mucaaradkii iyo dadkii Xasan la socday meeshaasi ayay garaacaysa waana ku sheegay Saabir Shuuriye iyo ninka la yiraahdo Liiban Shuruq iyaguna waxa weeye Faad Yaasin bay u dhunteen Faad Yaasin dadka u tagayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama foga sababtoo ah Faad Yaasin iyo Farmaajo waa saaxiibo qofka ay soo wadaan waa Farmaajo
ninka dadka ay doonayaan gadmaya dalka iyo dadku badbaadin kara maxamed abdullahi farmaajo ayaa loo arkaa siyaasiinta maanta jooga سعيد عبد الله الدني سعيد عبد الله الدني واو دواقي قدبت بو جيديي وحا او شاغي ان او غورع كو جيداي حسن شيخ محمود iyo kooxdiisa uu ka adkaaday marka hadalkiisa aan macni lahanka asaartid siyaasiyan wa hadii siyaasada aad danaynaysan wa marka fariinta uu diraayay wuxuu u diraayay international community ga beesha caalamka maadaama Soomaali hadaan nahay farinjiga macni aan war ka maqalno oo markaysa anaga aynan heshiin karin farinta uu diray waxay ahayd anigu heshiis baan diyaar u ahay hadaan nahay Puntland heshiis aan diyaar u nahay yaani heshiis diid maneen marka sida uu leeyahay baaq wuxuu u diraya adduunyadu u diraya laakin already Hassan Sheikh Mahmud Saeed Abdullah Dani waa uu ka adkaaday